kulan wacan daawadayaal halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar falanqeynya dhacdooyin aanu halkan ku baahayno kuna falanqeynno waxyaabahaa daabo doontaan hadduu alweynaraal u ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska ah halkan inagu xidhanow golaha wasiirada federaalk ee soomaaliya waxay markaasi noqdeen kuwa ka shiray maanta muqdisho waxaan ma soo gudbin doonaa qaraare cusub oo la ansixiyey magacaabisa la sameeyey waxaan soo gudbin doonaa magacaabistaasi iyo go-aanada ka soo bax wasiirada oo aanu halka ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doono yaa la magacaabay waxaa ina sidoo kale eegi doonaa hadduu aalweyn raalo ka noqdo barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa sidoo kale daldaloolada huursan ee hareeyey xafiiska ra-iisul wasaare xamse cabdi bare maxay yihiin daldalooladaasi huursan ee xafiiska ra'iisal wasaare xamse cabdi baarre markaasi hareeyey waxaan soo gudbin doonnaa warar kala duwan oo ka soo baxayo in laga yaabo in raiisulwasaaraha uu markaasi tixgeliyo tabashooyinka kuwaasi oo iminka markaasi diiradda la saarayo waa hagaag warbixin ayaan ku falanqeyn doonnaa hadduu aalweenaraal uu ka noqdo soo dhawaada daawadayaal ku biira ka mid noqda daawadayaasha saaxiibbada iyo asxaabta halkan sida tooska ugu xidhanow adigoo leegareenaya sidoo kalena shargareenaya qayb toosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade mar kale kulan wacan ayaannu hawadeedii ka leennahay daawadayaal saaxiibayaal haddii aynu ku bilowno golaha wasiirada ee soomaaliya waxay markaasi dhaqaajinayaan ama ay markaasi sameeyeen kulan ay ku yeesheen aan caadi aheyn muqdisho kulankaasi ayaa lagu ansixiyey qaraare cusub iyadoo kadibna magacaabis la sameeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa waxay shirkoodii toddobaadlaha ahaa ay ku yeesheen magaalada caasimadda muqdisho kaasi oo looga hadlay arrimo kala duwan waxaana shir gudoomiyey ra'iisulwasaare xamse cabdi bare mudanaha xafiiska ra-iisul wasaaraha jooga ama wasiirka koowaad kulankan oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa lagu ansixiyey labada hindiso sharciyadeed iyo sidoo kale qaraar la xidhiira deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey al-shabaab qaraarka ay meelmariyeen gulaha wasiirrada ayaa ka kooban ilaa iyo labiyo toban qodob oo dhammaystiran oo la xidhiidha deegaanada cusub ee laga saaray xogagga al-shabaab kuwaasi oo iskugu jira amniga iyo xasilloonida amarka iyo sidoo kale kala dambaynta isku socodka xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo dembifalayaashu ka geystaan ama ka geysan karaan goobaha laga xoreeyo laga xoreeyey al-shabaab iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha fulinta sharciga sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey dhisidda iyo tayeynta aqoonta teknolojiyadda soolarka iyo dubweegista hindisa sharciyeedka kuruntada oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo garaadka biyaha kuwaasi oo wax kabedal lagu sameeyey adhanka kale xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeen cusub ee bangiga dhexe ee soomaaliya u magacaabay dhaktar cali yaasiin sheekh cali kadib soo jeedin ka timid wasiirka maaliyadda soomaaliya cilmi maxamuud nuur dhaktar yaasiin waa dhaktar cali yaasiin sheekh cali ayaa ah aqooyahan aqoon durugsan u leh mas-uuliyaddan sidaay guluhu la wadaagay wasiir cilmi nuur cali si kastaba kulankan ayaa ku beegmaya xilli ay hadda hakad galeen howlgalladii xoreynta ay ka socday gobollada taasi ay wasaaradda difaaca ku markaasi ku macnaysay xeelad militari siday markaasi tibaaxda ama ay e sheegtay wasiir jaamac ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in markaasi isagu uu uh, wajahayo arrimo ku gadaaman culeyska dagaalladii la, la joojiyey ama laga joojiyey gobollada dalka dagaalladii ka socday iyado inta badan wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen kulankaasi oo uu markaasi shirguddoominayay ra-iisul wasaare xamsi cabdibarre raiisuul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya Dak -dak yen, si kasta uy xaaladda noqoto dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu magacaabisyadan dhowrka ah dhawaanahan ay samaynaysay xukuumadda federaalka ee soomaaliya taasi o iyadoo la sheegayo in iminku ay dhaqaajinayso isbedello dhowr ah oo ay ku samaynayso xafiiska guud ahaaneed ee markaasi dalka iyadoo la sheegayo in saaxiibo badan oo ra-iisal wasaare xafiiskiisa jooga ama xukuumadda ka tirsan ae iyagu markaasi riixayaan dhaqdhaqaaga ka dhanka ah xamse cabdibarre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya waa hagaag daldaloolada hursan ee hareeyey xafiiska raiisalwasaare xamse cabdi barre wararku qaar ayaa tubaaxaya in laga yaabo in ra-iisal wasaaraha uu tixgeliyo tabashooyinkan daldaloolada dhanka shagada ah ayaa hareeyey xafiiska raiisal wasaaraha soomaaliya gaar ahaan markaasi kaalinta xoghaynta joogtada ah sida ay markaasi sheegeen ilwareedyo si dhow ugu dhuunduleela xaaladan wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamso cabdi barre ayaa sidaay xaqiijiyeen shakhsiyaad xindaabkiisa ku jira waxaa awarkaasi bilooyinkii la soo dhaafay gaadhay cabashooyin ka dhana xogayntiisa joogtada ah eedeymaha ugu badan ee loo jeediyey xafiiska xogaeyaha joogtada ah waa fahm darro dayacaad iyo gaabis dhanka isku xirka ah ayay markaasi sheegeen in ka badan saddex qof oo si xoggan uga warhaya dhagdhagaagga xafiiskaasi siday leeyihiin wararkuu wararka qaar ayaa tibaaxaya in laga yaabo in xamsu uu tixgeliya tabashooyinkan isla markaana uu dibu habeen ku sameeyo xafiiska xogaeyaha joogtada ah oo uu haatan madax ka yahay maxamed abuukar subeer suber ayaa sida ay xoguhu caddaynayaan waxaa jagadan uu markaasi ku hantay taageero iyo la xogan oo uu ka helay faarax sheekh cabdulqaadir wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya faarax ayaa saameyn ku leh labada dhinac waa xamse iyo subeer xiriirkooda fog wuxuu dib ugu laabanayaan waayahooda macallinnimo ee mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ee muqdisho bishii oktoobar ee sanadkan markaasi sanadkan ayay ahayd markii uu markaasi soo shacbaxay khilaaf ka dhaxeeyey subeer iyo axmed nuur ulex oo ah la tariyaha arrimaha siyaasadda iyo madaxa mashaariicda xafiiska ra-iisalwasaare xamsa cabdibarre waxaa la fahamsan yahay in xiisadda labada mas-uul ay salka ku hayso ciddii markaasi yeelanaysa kaalinka koowaad ee iskudabaridka barnaamijyada xafiiska ayna kalka dambe soo farogeliyeen xubno ku dhowdhow madaxweyne xaas sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya siday wararku markaasi sheegayaan marka laga reebo dhowr jeer oo shirar laga maarmaan ah ay jiraan master uleex wuxuu markaasi kadib bilaabay dibugurasho wuxuu joojiyey tegidda xafiiska markaasi doortayna inuu gurigiisa ka shageeyo ayay xuseen ilowareedyada afartiisan aartmarkaas afartiina sano mar kooxda siyaasadeed ee la wareegta talada dalka waxaa caado ah inay markaasi karkaar aha markaasi weydaariyaan cid kasta oo ka qayb ah nidaamkiiyo xafiisku ugu horreeyey iyadoo dhinaca la isku dhigo tayada shaqadaasi ama markaasi shakhsiyadeed ayay leeyihiin xubnaha aanu la hadalnay iyagu markaasi doodahaasi keenay siday tibaaxayaan wararka aynu markaasi helayno si kasta oy xaaladda noqoto dhagdhagaagyadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu aad u laxaadsaday ama aad u ballaadhay adhowrkii cisho ama bilood ae aynu soo tagnay kagadaal markii isqabqabsiyo dhowr ah uu dhex maray xubnaha ku gadaaman ee xafiiska madaxweynaha soomaaliya nin al-shabaabka uqaabilsanaa kala gudbinta hubka ayaa lo markaas lagu xukumay ama maxkamaddu y markaasi xukuntay maxkamadda ciidamada galabka sida ee soomaaliya ayaa waxay markaasi maanta xukun ku riday xuseen cabdiraxmaan maxamed yuusuf oo loo soo xiray in al-shabaab uqaabilsanaa kala gudbinta hubka waxaana soo gabtay ciidanka xooga dalka lixy tobankii bishii agost ee sanadkan ciidamada ammaanka ayaa ku wareejiyey xafiiska xeeralinta ciidamada galabka sida waxa ayna isle xilligaasi garoonka ama garsoorka ciidamadu oggolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuga ahaan sideedii sibteembar ee sanadkan xuseen ayaa al-shabaab ku biiray bishii maarso ee sanadkan waxa uuna kaga biiray gobolka shabeellada hoose deegaanka faarax wacays waxaana uu markaasi ku qalqaaliyo isna u qaabilsanaa al-shabaab kala gudbinta hubka tir saddex jeer ayuu rasaas ka soo qaaday beerta ilkabariis oo ku taalla degmada awdhigle waxaa uuna markaasi u geeyey taliyihiisii baaris dheer kadib toddobadii bishan xafiis ka xilaalinta ciidamada galabka sida ayaa codsaday dacwad qaadista kiiska xuseen ayaana markaasi la oggolaaday lix iyo tobankii bishan ee aannu ku jirno waxayna maxkamadda la wadaageen caddeynta miinadii lagu soo gobtay eedeesanaha iyo markaasi qilaalkiisu taasi oo ahayd markaasi qilaalkiisa sida la wariyey qareenada u dooda eesanaha xuseen abdiraxmaan ayaa u sheegay garsoorku انو كل عزباء كان شعر الشباب كان عدس ان حكم كل لوقا في فيو سيديه تباعين وركوه نباتين صاحبيه لدو